بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اجمعين. ما انتو اي تاريخ تاي صدح دي بشي كوبي تبناد لبدي كوني لبي لاتنكا وها فرحد وينيا ان ما انتا وفتي بلارن وهو قامين ايو دوميها قولا الشعب كبرلمان كفدرال كالصوماليا احنا كسيما مدحوينها دول ادى فدرال كالصوماليا انو يحل كنوغوي مادان وقالا دا قروي caasimada dawladda Puntland halkan ku soo dhaweeyno. Waxaan runtii aad ugu faraxsanahay inay tahay markii koowaad ee shirgudoonkii golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo dhan oo ay la socdaan xubniye kale ee gudiga joogtada ah inay halkan u yimaadaan inay runtii ku shaqeeyaan muddo 7 iyo ka badan baa inay la joogaan. Runtii aan halkan ku soo dhaweeyno aniga iyo madaxda kale ee ka tirsan dawladda federaalka dawladda Puntland ee halkan ku sugan maanta. Mudane gudoomiye soo dhawow dalku waa dalkaagii. Alxamdulillaahi rabbil caalamiin, amniga iyo nabadgelyadu aad buu dalka u wanaagsan yahay. Xoogaa weli saabaynta abaarta ayaa jirta. Golaha wakiilada dawladda Puntland kalfadhigii 12-aad baa noo furan oo fadhigii 6-aad aanu yeelanay salaasadii la soo dhaafay. Mudane gudoomiye soo dhawow, insha Allah bismillaahi kariim, inta aad joogto warbixinna waa kaa siin doonaa dalka iyo sida ay hawluhu socdaan. Sidoo kale waxaan kugu casuumi doonaa adiga waftigaagaba golaha wakiilada dawladda Puntland inaad na soo booqataan. Inta aad joogtaanna wixii shaqooyin iyo hawl ah waa idinla qaban doonaa. Gudoomiye ku soo dhawow.